maxay sawaxba kiyana gaba amarsan halkaas baa u soo dhig qofii ragalada soo badan inta samar dib ragnimada ma ahane anigu dumar baa ahay ayaa hun istijim fan daya inaan ka qaraar waayay tiir meesha calaftoon ma aan ayaa adinka dhaadeen mabtaa wiilka oo waayay alla iyo sawte maryane alla inuu taago waxa la yiri aniga halka intan gabadha timaada haday tirahdo abo waxana saasayay oo ay ibaabadii kale oo dhan iga soo xirto oo ay hadhow asra ii dirto magaca Ilaahay aan ku dhigo naagta taa ku dhigo wala yaari hay ku ciyaarna xaqooda waa adiga laftiga aku hadlay aanay waqsha adiga ku sheegay adiga qadka oo baahantaa adiga ku ay gabdhaha ku ciyaarna ne okay afar gabdho saddex labo hal ay soo wajiyo dad aragay soo wajiyo may hal xabo ka dhigtaa yahay tag hal xabo marka gabadha ma qaadanaysaa anaka walaal waxaan qolina gabdhaha leh saar walaalaha ban qolina way waxaan ka baxayaa markii ay baaxo ee markii waxaan daal xaroodo qacda ugu horeeyso adoo ka soo noqotay waxaan xalayna bas xaf qadinaya waxaan waxaan kala maqay I know. Omaro, the use of Shaka Kuhaya, our history is over today, and I like it. Our area Kuokos Lamoktai, Ada Hade Ovi, or Taro, the High Islanti, don't be the rest of the famine. Ila Hatus Hakshaka Sia Moktus is famine than the Layabana. If you move with your Yarpel, you are the same again. Omaro has a hasty Taro, the era, and of course, only Rambo. What is the name of the Lord? I am.
ciyaaro dirmada tiida iyad ka tahay daarood bay meesha sida sanada iyo yusuf daarooday